أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka subaxnimada ee aan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe saar kumbal ka furo daawar ka gudan biyo subaxnimada isniina qodob xasaasi ah ay noo soo socda fadlan la joog xog xasaasi ah wada hadal la guul dareystay oo dhexmaray raisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleed ee dalka isla markaasina lagu kala istaagay raisul wasaaraha xukuumadda xil gaarsiinta maxamed xuseen Roble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa wada hadal la qadka zoom ka ay ka yeeshay xaaladii ugu dambeeyay doorashada Soomaaliya wada hadalka Roble iyo maamul goboleedyada dalka ayaa dood dheer ka yeeshay sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka qaranka gaar ahaan arrimaha Soomaaliland hirgelinta soo jeedinta guddiga dib u heshiisiinta gedo iyo xalinta caqabadaha weli ka jira doorashooyinka dalka sida ay xogta sheegayso wada hadalka ayaa ku soo dhammaaday fashil culus mana jirto wax natiijo ahi oo laga gaaray qodobadii laga wada hadlay isla markaasina qof walba kursiga kaamiradu ku aadan ayuu ka istaagay dhinacyada ayaa ku kala aragti duwanaaday arrinta Soomaaliland waxaana soo ifbaxay in madaxda maamul goboleedyada ay dhexdooda kala taageerayaan labada garab ee siyaasiinta Soomaaliland kala hogaaminaya sida Cabdixaashi Cabdullaahi iyo Mahdi Guuleed kulankan ayaa ku soo aadaya xilli dib u dhac culus uu ku yimid doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo waqti ahaan loo asliyey 25 July 2021 oo shalay ku beegneed in lagu qabto magaalooyinka Muqdisho, Jowhar, Dhuuse, Mareeb, Garowe, Baydhabo iyo Kismaayo guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa dhowaan xoojiyey habraaca lagu hagaayo doorashada aqalka sare golaha shacabka iyo tan madaxweynaha balse dib u dhac jira uu sababi kara in uu isbeddel xoogan ku yimaado jadwalka si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka si weyn lagu kala fogaaday maadaama Cabdixaashi Cabdullaahi iyo Mahdi Guuleed ay si weyn isugu hayaan ila xog ogaalahay ayaa sheegaya in kulankii xalay dhexmaray raisul wasaare Roble Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu fashil culus ku soo dhammaaday kadib markii Farmaajo iyo Fahad isku dayeen inay cadaadis xoogan saaraan raisul wasaaraha gaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo baryahan dambe awooddiisa bannaanka soo dhigay xogta ayaa sheegaysa in Roble uu si cad u canaantay Fahad Yaasiin isla markaasina loogu goodiyey in tillaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo haddii uu sameeyo awood sheegasho ku xadgudub muwaadin Soomaaliyeed iyo ku tumashada dastuurka isla markaasina uu hadda wixii ka dambeeya joojiyo madaxweynaha waqti uu ka dhacay Farmaajo oo ka carooday hadalka Roble ka soo yeeray ayaa ka baxay kulankii iyadoona Roble iyo Fahad Yaasiin ay meesha labadooda oo isfiirinaya ay ka kala tageen si kastaba ha ahaatee khilaaf aad u culus ayaa soo kala dhexgalay raisul wasaaraha gaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa bilaabay inuu isticmaalo awooddiisa isagoo ilaalinaya sharciga iyo dastuurka u yaala qaranka tallaabadani ayaa u muuqata mid looga hortagayo ficilada guracan ay adeegsanayaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo 4 sano lasoo dhaafay dalka iyo ummadda Soomaaliyeed ku halakeeyeen si kastaba ha ahaatee raisul wasaaraha gaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa iminka geesinimo iska sameynaya isla markaasina dhagta dhiigga u dalay Fahad Yaasiin waxaana macquul ahay haddii uu tallaabo kala qaado inuu xilka ka qaado isla markaasina gebi ahaanbo dhaqdhaqaaqiisa xadido hase ahaatee fadhigii waa lagu kala tagay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin waa dhinac Roblena awooddiisa ayuu bannaanka keenay oo waxa uu yiri dalka aniga ayaa maamulo xaalka fila Soomaali waa washwash fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya Cumar Finish oo faahfaahin ka bixiyey isku dayo la doonayay in lagu qaarijiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo shalay ka qayb galay kulan duco ahay oo xarunta dowladda hoose ee xamar loogu sameeyey mas-uuliyiintii 2 sano ka hor 24 July 2019 lagu qarxiyey xaruntaasi ayaa sheegay in xilligaasi kadib la qabtay dad kale oo doonayay inay asiga isku qarxiyaan gudoomiyaha ayaa sheegay in markii uu yimid xafiiska si looga badbaado dhibaatadii hore oo kale shaqaalaha dhan la marsiiyey baaritaan xooggan taasi oo sida uu sheegay uu kula kulmay dhaleeceyn badan balse uu ku adkaystay waxa uu yiri markii laysoo magacaabay balse aanan weli xafiiska fariisan waxaa la ii sheegay in la qabtay dad kale oo loo qorsheeyey inay isku kay qarxiyaan kadib markii aan xafiiska imid dad kale ayaa la qabtay hay-adaha ammaanka iyo garsoorka ayaana kiiskoodii u daynay dadkeenii waxaa laayay cadow welina waa sii wataan howshooda waxaa la sheegay in qofkii isqarxiyey uu ka mid ahaa maamulka gobolka Banaadir weliba agaasimayaashii xilligaasi uu ka tirsanaa ayuu yiri Cumar Finish sidoo kale gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay inay ku dadaaleen in dadka inta hartay cadowga laga badbaadiyo isla markaasina ay dib u diiwaangeliyeen shaqaalaha maamulka intii dhimatay Allah u naxariistay waxaan ku dadaalnay intan nool dadka sidii aan u caymin lahaynay
waxaan qaadanay go'aan ah dhammaan shaqaalaha gobolka Banaadir in dib loo diiwaan geliyo oo qof macluumaadkiisa oo dhan la soo ogaado kadibna dammaanad loo sameeyo oo bal qofka la aqoonsado ayuu yiri sidoo kale waxa uu sheegay intii uu xafiiska joogay inuu soo iibiyay qalab iskaan ah oo aad u baara dadka soo galaya xarunta dawladda hoose ee xamar sidoo kale waxa uu sameeyay ciidamo nabad sugid ah oo dadka ku dhex jira kuwaasi oo aan la wada aqoon dad badanna soo qabtay sida uu hadalku dhigay si kastaba ha ahaatee Cumar Finish ayaa sheegay inuu ka badbaaday dil isla markaasina rag badan la soo maleegay inay isku kay qarxiyaan dhinaca kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkani xilli habeen ahay weerar ku qaaday guriga guddoomiyaha degmada Shangaani ee maamulka gobolka Banaadir waxaana la sheegay in isaga iyo qoyskiisa loo geystay hanjabaad iyo cabsigelin xoog leh falkaani ayaa dhacay saddex habeen ka hor waxa uuna ka dhacay guriga guddoomiyaha oo ku yaala isla degmadaasi sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka xogaheesha warbaahinta ayaa tilmaamaysa in guddoomiyaha la weeraray uu waday abaabulka qaybinta raashin gargaar ahi oo loogu talagalay dadka danyarta ahi ee degan degmadaasi waxaana mar qura ku yimid ciidamo ka tirsan kuwa nisa oo loo yaqaano duufaan Aweys Cabdi oo ahaa guddoomiyaha degmada ayaa la weydiiyey su'aalo ay ka mid ahaayeen cidda u wakiilatay qaybinta raashinka halka uu ka keenay iyo haddii uu haysto fasaxayada ammaanka ah iyadoo kadibna loogu hanjabay in la xiri doono haddii uu sii wado hawshaasi si kastaba ha ahaatee si rasmi ah looma oga sababta loo diiday bixinta gargaarkani hase yeeshee waxaa soo baxay in ay ka dambeeyaan shakhsiyaad ka tirsan mas-uuliyiinta ammaanka oo doonaya in ay wax ka helaan raashinka la bixinayo ama in la siiyo lacago aad u farbadan dhinaca kale doorashada aqalka sare oo maanta dib u dhacday iyo beesha caalamka oo shuruud ku xirtay lacagta waxaa mar kale dib u dhac ku yimid markii saddexaad doorashada aqalka sare ee guddiga doorashada heer federaal uu shaaciyey inay bilaaban doonto 25 July 2020 oo ku beegan maanta dib u dhacan ayaa la sheegay inuu ka yimid diyaar garow la'aan iyo cagajiidka maamul goboleedyada waxaana ugu dhow maamulka Jubbaland oo hawsha doorashada aqalka sare ay uga harsan tahay inuu madaxweynaha maamulkaasi liiska musharaxiinta u gudbiyo guddiga doorashooyinka Jubbaland ilaa ayo hadda ma jirto liiska musharaxiinta oo la hayo waxaana sidoo kale fasax ku maqan baarlamaanka Galmudug oo aanay isu imaanaynin ka hor 1 August mana muuqata olola doorasho oo socda dhegaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka